بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اولا شيخ علي محمود راقي وان كاغا مهد علنينا وريسيغان غاركا اذا عدي سلامي اندلس اتسينيسو وريسيغان وحا ان كاغا هدلينا دور الريموت او كلادوان او غورين وحان جعلاين ان كويديو ان دوان دولد دا كريشتان كا اي كينيا وحي شاكتاي ان اي كدشي او اتشهيدي وركاس محاد كالده. وعليكم السلام. ان شاء الله تعالى ورباين تا اندلس اسلامي على جزاهم الله خيرا سيدا يود دارا يان ودي الحقيقة اي قاسيان دادك مسلمين تا اي نطنتي اي كدفاعا بربغانك ايو معي هيدي بانتا اي اذا عدها عن اسلامي اه اي اشيغا يان دادك دان نصول نقضى رنتي سؤال شهادة يا رنتي ما هبونا مناسبنا لما هين ان رنتي نوانك ايقا يوح لميدا رنتي لو جوابو لكن سي امد مسلمين تا ان ان وعدينا بنت غارده غود هان بنتودا يو لسان وعدينا ان يا رب ان شاء الله تعالى انا وحي شركه شيغنو تاسو انتي نونكا غارده ان ايسن كلا قولين رنت يا بنت بايسن كلا قولين بل بنتو اي لقي وبدنت اي الله ريسو اي عطيني سميت ايتا مره واخ وي دد مسلمين تا اني ودريبان ان ما كان غارده اي وحا اي شيغايا دمانتود ان اي لميديين waxa hadda ay sheegeen in la mid yihiin oo xitaa waxyaabahan inay umada horumar gaarsiinayaan in wax weeye ay danta maslaxada umada ka shaqeynayaan in dalkan waxa ay soo galeen ay yihiin umada danteeda ay yihiin dhamaantood waxay la mid yihiin beenta ay hadda nimankaasi sheegayaan uu ayay la mid tahay xalada marka dadka muslimiinta inay runtii ay dareemaan ay fahmaan gaalada dhagarteeda iyo khiyaanadeeda iyo beenteeda inay ogaadaan martabanaysan isku qaldamin ama isku dhagramin wararka ay u sheegayaan. Waxaa laakiin runtii aad iyo aad aan ula yaabay warbaahinta qaar ka mid ah Soomaali ku hadla nimankan gaaladaana in dhalaanta u taageera ayaa wararkaas marka ay boonboonayay. Waxaa leeyahay runtii qoladinka iyaga ah waxaad uun dadka tusinaysaan in aadan ka fiirsanaynina waxa aad sheegaysaan aadan ka fiirsanaynina in uun aydin madax martay taageerada aad gaaladaas u haysaan iyo waxa weeye ilxaadka aad umada la jeceshiin bis uun taas ay ma xamartay in xataa iska hubin weysaan waxa aad sheegaysaan marura ama beer xataa iska hubin weysaan waxa ay ku keenta waxa weeye oo tabciyada aad gaalada u noqoteen nabiga nuxu sallallahu alayhi wasallam waxa tilmaamay la tabacna sana ma kaan qablakum shibran bi shibr wa dira'an bi dira'in hatta idha dakhalu hujra dabi dakhatumuhu kama qala sallallahu alayhi wasallam oo nabigu wuxuu tilmaamay in gaalada dad muslimiinta markii hore kamid aha gaalada ay raaci doonaan oo waxa weeye xagga dhaqanka iyo suluuga iyo dhinaca ay ka raaci doonaan ilaa hadii xataa ay galaan ee god abeysa ay ka daba galaan maanta marka in adigu muslim sheegaraya bisamika hadar in aad iska fiirin waxa aad leedahay oo gaaladii warkooda iska bunbuuriso waxa leedahay waxa tusaysa oo subax xamadiina subax xamadooda kaliya tusaysa ee waxa rabaa inaan xusuusiyo mid uu inaan xusuusiyo ee dhimanka iyaga ah oo wax weeye waba hadii aad diin iyo islaamimo iyo ay wax u dhowran yihiin ee ilaahay tabaaraka wa taala wuxuu leeyahay in samca wal basar wal fuada kullu la kana an masuulan ee indhaha iyo dhegaha iyo qalbiga iyo waxa soo dhin waxa weeye ilaahay hortiisa subhanahu wa taala wala suudinaya waxaad sheegaysaan warka ay leeyihiin inaa ka fiirsadaan bas laakiin umada muslimiinta waxaan leenahay in wax kasto ay galada sheegto dhinacaas ay ku dambeeyaan taa li doonay xisbiga arbaana wacayna laakiin runtii ma mudna nimanka ayaga wax lamida in loo jawaabo ma mudnayn waa gartay aan u soo noqono qoladan dawladda Kenya ujeedka ka dambeeya in been intan la eeg ay sheegaan maxaa ku qasbay ay kula tahay runtii waa iska muuqata waxa ku qasbay in markaan waa soo duuleen dad muslimi ay degeen ay ku soo duuleen muddo laba sano ku dhaway dagaal ku jiraan oo ay dagaal wadaan labada sano waxa weeye fashil iyo waxa weeye baaba iyo ciidankoodi baabiisi iyo dhibaatada iyo xanuunkiya ku batay dadkoodii ka dambeeyay ayaa farqaha ku dhagan oo ku qaylinaya oo wiilashoodii dadkoodii maadaama run aan lahaynin marka in been loo sheego oo la yiraahdo guulaan gaarnay waxa weeye mujaahidiinta iyo muslimiinta aanu in badan ka dilay in badan sidaa yeelay wixii haddana markay faashil si noqotay oo waxa weeye mujaahidiin dagaalka ugu jiraan wax ka istaagay la arkiyeen meedkooda la soo bandhigay aan lahaynin maxayda maxbuuskooda la soo bandhigay aan lahayn bal dhinaca kale to kayaatig ciidamadooda maxaabiis oo la soo bandhigay wax way dadkoodii gudaha xagga laga soo qabtay maamuladoodii oo la soo bandhigayo wax marka dadkii loo sheegay markii la waayay ayay ku qasabtay marka inay been ay iska abaabushaan oo marka maxay beentaasi laakiin waxa la been raad mare wax way dadkoodii hadday dareemayaan haddana inay marka waxa loo sheegaa been ay yihiin warkii loo sheego jiro dhana uu been yahay ay dareemayaan marka been iyo marka hadday dad qancinayso bal waa kuwa saaqanaysa marka way been ilaa beentii waxa way runba ka dambeeyaanaysa.